ciidanka qaranku gool buu ka gaaray waan u jibiyay cadawgii soo weeraray ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartay indhuhu jibinaya dagaalkaasu dagaal qaraar buu ahaa aad u adka shalayto in badan buu socday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii caadada u ahayd gool buu ka gaaray hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyo guuto Cabdi Cabdillaahi Xasan Cabdidheere ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal shalay dhexmaray ciidamada qaranka Soomaaliland iyo ciidamada ku dagaalamaya magaca deegaanka gobolka Sool iyo kooxo taliyo ku tilmaamay argagixiso waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay gaadhay dagaal iyo waliba maxaabiis ay ka qabsadeen isagoo arrimaha ayaa arrin kale ka hadlayna waxa uu yidhi toy taariikhdu tahay 2/3/2023 waxaan ku suganahay taliska aga bari iyo goocade waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ta dhacay dagaal shalay ka dhacay oo taariikhdu ahayd 28/2023 dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland al-shabaab wallaahi sanu dhinaca kaga jirta iyo dad maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mid ah bulshada reer Laascaanood dagaalkaasu dagaal qaraar buu ahaa aad u adka shalayto in badan buu socday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaaray waana ku guuleystay laba baabuur oo technika uu ka qabsaday gaari qorisi ka oo dhammi saaran yahay iyo gaari qori dhishikii saaran waa ka qabsanay qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin ciidanka qaranku guul buu ka gaaray waan u jibiyay cadawgii soo weeraray ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartay indhuhu jibinaya hadda iyo dibba cidii soo weerartay indhuhu ka ridaya kabahana ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen 7/20 way soo weerareen ciidanka waanay jabeen kabahay xagga dambe ka tuureen qoryahooda la gurtay shalayto way soo weerareen way jabeen waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan maxay ahayd uu soo dooranayo inay hadda u tahay cashar in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin cadawgiisana jibiya dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda ehiiliyahooda la garab taagan waxaan u sheegaynaa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadawgiisa ka adag oo ka guuleysanaya goobaha dagaalka mar walba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadawgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba taa intaa markaan ku dhaafo bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen in badan baanu gobolka Sool deganay nabad baanu ku wada joognay waa la marin habaabiyey waddadii nabadda laga leexiyo waddo qaldan baa la mariyey waxaanu leenahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cidda soo weeratana wuu iska celinayaa gacantaana nabaddu ku sidaayo uu idin baaqaya wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadawga idin marin habaabiyey ee majaraha idin ka duwaya oo walaaltinimadii iyo wada degenaanshihii iyo ciidankiinii aan ahayn aan ku soo wada noqono Axmed Siciid Hirsi iyo wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها